halkani waa dayax filmis hukoomada santii qadarka daawashada dal qaadanaysan qof kasto oo nataawani oo maad cadeelna barnaamijkan ka hadlino marka si waqtarna waa wax loo baahan yahay laba hablood iyo laba inamood fikriyan kala duwan mowduucan ka hadlina wuxuu ku saabsan yahay mowduuc inta badan dadku ay ku kala aragti duwan yihiin ana mowduucyada soo dhan kartid oo mowduucyada ugu hadalay inta badan ama dadku su'aalaadka marka ay laba meelood ka kala yimaadaan ay isweydiiyaan fanaaniinta Somaliland xaggan fankooda uu ka dhisan yahay socdaalka ay ku tagaan Muqdisho sax iyo khalad sax iyo khalad midka uu yahay fanaanku inuu halkan ka tago Muqdisho tago ma sax ba mise waa khalad aragtidaas baan doonayaa inaan afar maskaxood ama afar fikir inaan wadaagno iyagoo dadkuna ay ka dhigan tahay inay matelayaan fikradaha kala duwan ee dadka oo idinkuna daawanayaad ka mid tihiin barnaamijku waxay kala qayb galiya afar qof Marwa Boqran CK iyo Jaku Maymay ayaa kala qayb galaya dadka halkaba qofba inuu meel uu ka soo jeedo Jaku waa ilaa iyo Muqdisho ilaa Muqdisho Muqdisho ku jirta waa programka dowladda ka dhiibanaya marka ciidan ku horeynayo mala CK meesha ugu yara dheer isagana xagga xiga xaggaasan doonayna inaan ka soo bilaabo xagga maan ku xajinaya xagga maan ku xajin xagga maan ku xajin marka waxaan doonayaa horta aragti ahaan fanaaniinta halkan ka tagay halkan u dhashay ama hooygoodu halkan yahay waa Muqdisho tagay waxa aragtaan oo fanaan heebel baa Muqdisho tagay ka soo laabtay la xiray la eriyaday saa la sameeyay qofka horta fanaanku sharciyan iyo sida caadigaba xaq ma u leeyahay inuu tago Muqdisho si caadi uga soo laabto iyadoon la xirin ama la dhibaateyn ama aan loo arag inuu yahay qarin dubis bismillah akhyaarta kale waxaan wanaagsan baan leeyahay waad ku maasantahay su-aasha uu diisay fanaanka xaq ma u leeyahay hay xaq ma u leeyahay inuu tago fanaan hadii laga hadlayna fanaan dee shakhsi ma wadan kaliya tan ma noqon karo fanaan fanaanka duu Soomaaliya Soomaali u dhanbu fanaan u yahay imma hadii uu tago Muqdisho oo wax uu qaranka lid ku noqon kara sida ama uu soo caayo kale soo aflagaadiyo barnaamijyo ku soo aflagaadiyo calan fanaanta qaar baa jira calan soo gashado isagoo dan Soomaaliland ka tirsan haddana wax lid ku hayn qarankiisa anuu magaranaysa soo sameey fanaanku tii karaa un ka soo noqon karaa fanaanku uu ka dhaxayaa Soomaali wana fanaan dii la leeyahay Soomaaliya shicibku waa iska caadi laakiin dowladda is haya haddii wax dhacdo mar aan tagaan Muqdisho dib badan baan ku hakanayeen iga aadacada airportka Muqdisho markaas lagu haystay passport kiraaye Soomaaliya Ameri go-hoomka la siiyey kolid dhibaato wixii xisaaminaysa waa shicibka laakiin dowladdu iyadu dan kama lahaa laba dowladdu heshiis lahaayeen maxamed ahaatee laakiin khilaafka laba dowlad ka dhexeeya shicibku waa hal mid in magaalada macnaha la xiro xataa dowladu aanay xataa noo soo fasax qaadi karin marka soo noqonay halan ka soo noqonayna waxaan lagu imkana wax dal ku timaadeen maga dhibaato shic ku baysata laakiin Soomaali waa ka Soomaali fanaankuna doow ka siisa uu ka xag jiraa shakhsi kale wax baan ahayn uu ka caansan yahay uu ka magac badan yahay aan waxaan qabaaray ahaantida fanaanku uu sameeyay Soomaali shanta Soomaali baa dadku isku daro taas aan fikirkii qaba Marwan aan doonayo inaan siiyo laakiin intaana siinin su'aal baan doonayo inaan ugu soo noqdo CK iyada laakiin ku horreynaya barnaamijkood la socota filim su'aashana waa lagu hadda adigu arkaa sidoo aragta wallahi su'aashad weydiinaysay dadku waxay ahayd sidoo aragta inuu fanaanku tagi karo Muqdisho iyo in demarku ka imaado wax
dhib lagu sameeyo oo la xiro la carqaladeeyo kali waxa jirta dawladda Soomaaliland markana hayno reer Soomaaliland dawlad baan u leenahay qaran baan u leenahay calan baan u leenahay dawladda Soomaaliya walaalahayna aan ba jaarkeena ah waa dawlad iyaduna sidoo kale muxuu hadalay inteeda dastuurkeeda calankeeda waxeedba wadata marka kulli mar jirto fanaan without reason de bila sabab lagu qabsan karo amba bila sabab wax lagu qabsan karo even fanaankaasi markuu imaado waa fanaan soo sameeyay wixii ka baxsanaa sharciga u yaalay wadankeena fanaankaas baa la oran karaa waxba lagu sameeyay amba waa la xiraya amba yani waa la yar cadaadinaya ma jirto fanaan intu baxo uu yiraahdo fanban ku soo qabsanaya Muqdisho isagoo aan waxba sameyn oo wata akhlaaqdiisi iyo muxuu ahaa sharcigii fanaanimo iyo sidiisi u wata oo soo noqday oo la xidhay horta ma jirto Soomaalilandna maaha wadan muxuu ahaa lagu dhibo Soomaaliland maaha wadan lagu dhibo dadku si u aaminsan yihiin dhammaan baraha bulshadana looga sheekeeyo marka wax weeyaan Soomaaliland waxay ka soo horjeedaa wixii afaarahaheeda arqaladeynaya because wadanna ma ogolada wax uu dhistay iyo sharci uu sameystay in laga horimaado kas dowladnimadii meel kaga dhacaysa marka waxaan leeyahay dadkan aaminsan Soomaaliland inay tahay meel lagu cadaadiyo dadka meel dadka Soomaaliya taga lagu maaha waxa Soomaaliland ay ka soo horjeedaa oo kaliyata in loo arqaladeeyo qarankan afaarihiisa amba sharciga u yaala in laga soo horjeesto ayun bay diidan tahay laakiin waxaan u arkay anigu inuu fanaanku haddii uu si basar u tago si basarlan uga soo noqdo inuu tagi karo isagoon carqaladeyn wadankeena iyo dalkeena waxaan odhan karayaa waa iska normal laakiin haddii uu sameeyo wax ka waxaan dee in ciqaabtiisa la mariyo waa qasbiyan kaas wadankan waxa uu yeelay sharci wuxuu ku xad gudbi karayaa wuxuu ku xad gudbi karayaa kamida waxyaabaha ku xad gudbi karo markii uu halka tago waxa jirta fanaaniin muxuu ahaa ku jasteesa qarankan oo iyagoo aflagaadeen iyo heesa aflagaada u soo qaadi kara iyagoo yasaya Soomaaliland muxuu ahaa Soomaaliya kaga doorbidaya oo yasitaan iyo waxaas la imaanaya oo haddana wadankii ku dhashay wadankii ka tagay maaha inuu wadankiisa markuu ka tago inuu soo yeeso wadankiisa amba uu dee aflagaadeeyo amba waxyaabo yaroo muxuu ahaa adigu dee uu ku dhaliilayo uu kaga soo idhaahdo dadkeena muxuu ahaa inala jaarkaada amba uu u tagay jis uu tagay inuu wax arin buu kala arintiisa ka soo dhameysto uu dadana wadankiisa si wanaagsan ugu soo noqdaa bay ahayd marka kaasoo kale waxaan oranayaa ciqaabtiisa la marinaya oo wadankan ma hadda wadan lagu soo jeestay soo wadan intaas oo sanad soo jiray leh muxuu ahaa sharcigiisi dastuurkiisi wax kastaaba u qorsheysan yihiin marka ma haboona ma haboona in fanaanku iyo kuwa Soomaaliyeena ma haboona in wadankooda ay wax ka sheegaan kuna markay tagaan in wadankooda wax ka soo sheegaan ma haboona markaan waxaan oran karaa intaas unbaa lagu haystaa ay wax kale ma lagu qabsan karo Soomaaliyeena waa Soomaali fanaano waa fanaan xataa fanaanku markuu Soomaali wuxuu Soomaalido kali fanaan uma aha carab buu qaban karayaa bandhig faneed cadaan buu qaban karayaa fanaan waa fanaan isagu ma laha xuduud laakiin kii ka baxa xadka wadankiisa wax ka sheega waxaan filayaa in ciqaabtiisa la marin karo midaasan aaminsanahay aniga ra'yi ahaanteyda isku mahadsan tahay waxaan doonayaa Mustafa ila jooga Jaku Mustafa yare Mustafa waxa uu ka mid yahay Hargeysa jooga laakiin wuxuu ka mid yahay dadka asal ahaan ka soo jeeda magaalada Muqdisho kolleyiga laftirkoodu reer Muqdisho waxay isweydiinayaan sababta fanaanku hadduu noo yimaado maxay tahay maxaa loo xidhayaa maxaa loo dilayaa hadduu calanka wado madiintu ka baxay waxyaabaha soo dhama la isweydiinaya Mustafa markaad aragtid fanaan reer Hargeysa idin yimid oo haddana aad aragtid isagoo la xidhay adigu adoonayga dhinaca sharciyada iyo waxyaabahaas u jibinaya haddaa arkaadu ku sii wareegtay marka Muqdisho ahaan aad afkooda ku hadlay horta fikradda oo aan ka aaminsanahay oo Hargeysa haddana joogo oo fanaaniinta fanaan waa fanaan horta meel walba waa tagi karaa oo shay waa qabsan karaa laakiin hadduu san oo siyaasad iyo waxaas dhan ku jirin hadda fanaan oo siyaasad ku jira maanan arkin weligeyna maqlin waxa waa marka dii fanaanka oo siyaasad oo wadan kale uu tago shay ku soo qabsado oo wadankiisa oo u dhashtina oo soo caayo ama soo aflagaadeeyo kaas inuu la xiro hadda dii wadankiisa ku soo laabto dadka ogolaanayeen inuu wadanka ku soo laabto inuu la xiro taas horta aniga ma qadli kari oo meesha dii wadankiisa lagu xiro marka fikrad ahaaneed waxa ka aaminsanahay dadka oo inta ka tagaan oo Muqdisho tagaan oo show meesha qabsanayaan oo fanaaniinta
فنانين ترين مقدشة أهر جيس إيمان آيا أو شو قبسنا آيا فنان وفنان فنان ويتاي كران عادي وايتاس قول بليين ودنك يقول لك واسو عمالي وحاد اللي بسكوه سوا قرن كواي سياسة حق سياسة دواي دنع سياسة دواي هذا سرير سومالي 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 وسومالي سكولو قدي واي وحد الولالو واي دل مسلمية واي لكن حق سياسة دلوا حق سياسة دنا ايجي وطالا سياسة دو ها شغل ايجي وطالا مركة بقرا ما تشوكتا ان برامج كي يضيع فلوس وكوسو دويني ومركي يقول رسالة كان يقول انه ان سي كي يو مستفى تشكو مهرسول انه لبدينا ضيع فلوس وكوسو دويني مكوره een wad la socota barnaamijka su'aashi barnaamijkan wada geeyay adiga fikirkaagu muxuu yahay assalamu alaykum dhamaan asxaabta dayax filmis ku xiran marka barnaamijkan wad la socday fanaanku waa fanaan Soomaaliyeed qaranka Soomaaliya dhan fanaan u yahay ma kala socna marka fanaanku haduu Soomaaliya tago uu ka soo heeso dib ma laha shoo halka Allah ku doono ku qabsan kara wadamada kale way tagaan Soomaaliya kaliya tama hay cadaadis lagu saaro laakiin haduu sameeyo wax sharciyeysa dhibaateynaya ama ididku ah ama de ka soo horjeeda taas waa sharciyeyna qofka lagu saaro cadaadin oo deel lagu cadaadiyo laakiin inuu fanaanku meel kasta ka soo heeso oo wadan kasta tago waa mid u banaana sharciyeyna waayo waa fanaan Soomaaliyeed qabiilna ma leh qaranna ma laha markaas kuwa Soomaaliyeba way maadaan way heesaan markaan ugu waxaan ku taageersanay in fanaaniintu ay saxan yihiin haddii shuuqa ku soo qabsanay waddankoodana ku soo laabanayaan siyaasadan iyo waxaanay laga baxo waxaan doonayaa inaan su'aal kale yigaan dib ugu celiyo waxay ka siman yihiin dhamaantood dhinaca sharciga ama qofku fanaanku wuu socdaali karaa wuu tagi karaa Muqdisho wuu ka heesi karaa laakiin inaanu markuu waddankii ku gafo ama uu sharcigii jabiyo kale inay mudan tahay in la xiro ama talaabo sharci laga qaado waxaan eegi doonaa bal hadda qodob iska ama waxa qofku fanaanka ah inta badan waan aragnaa fanaaniin Muqdisho taga dadna soo laabta dadna Hargeysa yimaada dadna qaarkood la xiro xukuumadan xukuumadii ka horreysay degtii dowladdii daar yeelana mabay banaaneen ba qofku inuu socdaal galo oo la iskuma socon jirin waxaa doonaa markaan sharciga la jabinayo muxuu yahay qofka fanaankii sharcigan uu jabinayo oo ku mudaysan yahay xariga muxuu yahay dadku inta badan waxay u haystaan oo Soomaalida kale marka Soomaaliland laga tago Soomaalida kale ay aaminsan yihiin qofka fanaanka ah xaqan inay xaraamba ka tahay haduu Muqdisho tago in xabsiga la dhigayo taas bay aaminsan yihiin oranayaan hebel birri marka laabto waa la xirayaa laakiin waxaan doonaynaa dadka inaan u sheegno ama aan iyaga dib u weydiino sharciyada la jabinayo waxay yihiin haddii tusaale imka siikiba ugu horreeyay aan ka bilaabaya in calankoo kalena waxaan doonayaa su'aasha inaan ku laro haddii qofku fanaanka ah ee Hargeysa ka taga uu qaato calanka Soomaaliya ma saxba mise waa khald muxuu sax ku yahay muxuu khald ku yahay siiki adan ku horanaya sharciyada qofka fanaanka uu jabinayo tusaale waddanka kale u yaal hadhow loodhan iyo qofka waa la xirayaa kala ama xarigiisu uu haboon yahay uu jabinayo maxay yihiin sharciyadaas wax hadoona dadka inaan inta uga faa'iideysto horta ugu horeyn fanaankuna xuquuq buu ku leeyahay waddanka wadankuna fanaanka xuquuq buu ku leeyahay fanaanku in sharciga uu dhowraa oo uu ka xagudbin distoorkii ama waxii uu yeelay waddanka salaan uu soo caayo kale ku jeesjeeso bigiisa socialka erayo xun ku soo qoro wax ku aflagaadinaya macnaa waddankii fanaanka fanaantu wuxuu ku dareemaa halkan Hargeysa markii joogan cabsi baa gasha fanaan kasta wuxuu ku hamiyay inuu tago geyga Soomaalida tan meel walba laakiin waxaan ogahay fanaan walba jooga Hargeysa inuu cabsi ku jirto haduu ugu tago Muqdisho in la kulmayo caqabad fanaanku haduu tago Muqdisho oo fankiisa caadi ah shawiyiisa caadi ah qabsado wax kalaana macnaha calanka imika sheeto kale kala duu calanka gasho kale dadku in iska halbadeeyeen waxa ku tirkuteen iska bedeeyeen dawladdeenu waxa ma fiirsato qofku uu tagayaa saddex basan baa laga yaabin in wax beenan laga soo gudbiyo dowladdiina iska rumaysto mug halka imaado la qabto fanaanka haduu shaw caadi u qabsanayo waddanka kale uu banaanti laakiin waxyaabaha la halmaale ee inuu hadallo soo tuuturo waddanku ma aha in wadda iska yaala waddanku waddan damqanaya leene sharciisa la marinaya laakiin haduu si nadiif u tago si nadiif ugu soo noqdo waxa lagu qabsadaa waa wax kale horta walaal waad ogtahay sharciga waddanka u yaala sharci saas u sii weyn maaha
أنا أرتو وأليس أحسن تاي سؤالشاس أديو علنك أو سومالي لأن علنك سومالي سومالي لأن ودي سؤالشاس وأليس أحسن تاي يعني أو سومالي علنك ماشي على الوسط أنا سومالي لأن ماشي سومالي كذا الوسط على سومالي كذا الوسط ها لا بد بدن لا بد لا بدن كالجارة وايل لكن ده سومالي أو مسلمين أديكن مركز دي أو دولتي أو علنك سومالي سومالي لأن لو محرن كر علنك سومالي وين الجوجيا كله هي وطنك سومالا يدولد كله هي مركا قفل بعلا كيس هالكيس هكويس لكن سومال نمضى يوراق تنمضى يوانا قوية وضع رشد وهالك هذا فنان كنو تكره كسو هي سكرة لكن انتو هالكا سومالي تشوكو سودو دونا هاو رقم لكن مركو سومالا نمضى وانو انا نوحي دستور كيسي شرعي سويا لانو تشبينين اعلا كسومالي نوين هكاكا يمضى اوكي صاحب يال ولا ليال مداوض يال قف كستو انو داواني او برغرام كن وقت سيي وكما سي قدر كدا وشديس برامجكا اما دودا اينو كو ايغن موضوع اه قف كفنانكا هلكن حرنتي ستاي اما هلكن ودشاي صدال مكوتي كرا مقدشو برنامج مكو قبسن كرا اسوغن لا كلميني واخ ديب اهم واخ عاداديس دودا سبين فلقين ني فكره كلا دوونا ود دغيسنسن فالعلين عافمال قبتو ونكسرنا ونو دافي دونتين دمانتين ادباد ماسنتين برامج كتسان كو قبل قبلنا ونو مهد علني صاحب ذاك الادوين برامج كي قلق بقاتي برامج كو حنوغو تلق اللي ان انو قنا وحا اذ كفايدنو اذو كنا وحنو قفايدان ادباد ماسنتين
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.